shacabka magaalada muqdisho ayaa maalinta idul adxa awgeed iskugu soo baxay goobaha loo dalxiisto warkan waxa inoo aan baqadaya wariyaheena cabdullaah maxamed sheekh doon waa farxadda iyo damaashaadka ciida oo ay sameynayaan bulshada magaalada muqdisho kuwaasoo iskugu soo baxay goobaha dalxiiska ee magaalada muqdisho caasimadda dalka soomaaliya halkani waa beerta nabadda ee magaalada muqdisho waxaana iskugu yimid bulsho badan kuwaas iskugu jiro caruur haween iyo dad waaweyn kuwaasoo u soo baxay damaashaadka iyo weliba u dabaaldega munaasabaddan ciida qaar ka mid a dadka magaalada muqdisho oo iskugu yimida goobtan dalxiiska ee beerta nabadda ayaa waxa ay dhammaantoodba iskugu hambalyeynayeen munaasabadda ciida aaweed cabdullaahi ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta dadka soomaaliyeed meel kasoo joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan kullu caam waantum bikhayr ciidul adxaa ciid nabadeed ciid farxad badan waxaan joognaa beerta nabadda oo ka mida goobaha ugu waaweyn ee dalxiiska dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho annaga oo ah kambiniga sooyaal maanta waxaan diyaar u nahay inaan macaamiisha ciidiisa u adeegno sawiro qurux badan ka qaadno muuqaalo qurux badan ka duubno farxaddoodii waqtigoodana aan la qaadanno sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in telefishinka caalamiga s b c maanta aan la ciidno oo maaragtay farxadda aan la qaybsanno ciiddana runtii waa ciid si weyn dadka soomaaliyeed ugu qiimo badan oo ay ka mid tahay maalmaha ay sida gaarka ah u xiiseeyaan iyo maaragtay ciidaha islaamiga ah ee dalkeena dadkeena soomaaliyeed muslimiinta ah ee alaab u dabaaldegaan waanu ku faraxsanahay dadka soomaaliyeed maanta inaan kula ciidno beerta nabadda wallaahi farxaddayda maanta camal run ahaantii lama soo koobi karo farxad aad iyo aad u weyn weeye waxaa halkan ka salaamayaa hooyaday aamino aabbahay shariif axmed oo hadda ku sugan xijka ku sugan ayaan ka salaamayaa meel allaale meel heer shariif axmed ay joogaan tal iyo dibadba ha ahaatee waan salaamahayaa xamaasadeeda lama soo koobi karo waxaa waa iidan iideeda horshaashadahan ka oyneyna markaa aragno dalkeena iyo dadkeena quruxd badan leh markay saan oo kale ugu iidayaan meesha waa garan kartaa hooyo qurba joogeed oo haddeertaana dalkeeda imaatay xaaladda ay ku sugan tahay iyo farxaddeeda inta ee tahaybo waa iska fahmi kara aad iyo aadaa loo wada faraxsan yahay caruurta haweenka ragga lamaba soo koobi karaan ku yidhi caadi maaha way shidan tahay wallahi bille aad iyo aadaan idin salaamayaa waxaan ka salaamaya hooyadeeda aabbahayga kaas aan aabbahayga cabaas xaashiidi iyo waxaan ka salaamaya xaaskayga nawaal axmed jaamac runtii meelo badan aan soo maray muqdisho waxaa igu dambaysay muddo dheer runtii aan odhan karo waa muddo aada u fog 2011 ka tegey runtii hadda markaan ku soo noqday runtii muuqaalkeeda aad buu muuqaalkii hore iga duwan yahay runtii waxaan dareemayaa wejiyo qurux badan inaan ku arkay markaan soo galay beerta nabadda iyo meelo kaloo aan soo maray intaba runtii waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarak cabdullaahi maxamed sheekh doon raadiyo telefishinka s b c magaalada muqdisho